wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xogihii ugu dambeeyay ee xaaladda COVID-19 oo dalka mar labaad ku soo laabtay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abiikar Noor, ayaa warbaahinta u sharaxday 22-ka ilaa iyo 23-ka bishan aynu ku gudi jirno xaaladihii ugu dambeeyay ee coronaviruska ee dadkii laga helay iyo sidoo kale inta uu geeriyootay. Laga bilaabo 22-ka ilaa iyo 23-ka xaaladaha soo kordhay ee tirada la baaray waxaa waaye 823 qof. Xaaladaha cusub ee soo kordhayna waxaa waaye 198 qof oo positive cudurka u ah. 198-daas qof waxaa lab ah 118, dhedigna waxaa ah 80 qofood. Waxaan rabaa marka inaan kormoor meelaha ay kala joogaan dadkaas laga helay xaaladahaas. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 198, Jubbaland waxaa waaye 3, Koonfur Galbeed waa 2, Hirshabeelle waa 2, Galmudugna waa 1. Dadkaas laga helay da'dooda marka haddii aan kormarno, waxaan rabnaa inaan culays saarno in aan ogaano sida ay dadka u kala affect gareynayso, yacni dadka ay ugu dhacdo da'dooda. Haddii boqolley aan fiirino, kuwa da'dooda ay tahay da'da yar 20 jir ilaa iyo 39 jir, 44% ka yihiin cadadaas la helay. 40 ilaa 49 sano ayagana waxay yihiin 33, 50 ilaa 59 jir waxa waaye 25, 60 inta ka weyna waxa waaye 200. Waxaad arkaysaan tiradaas in da'yarta 20-39-ka ay aada ugu badan tahay. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka dhan waxay isugu tegaysaa 6,444. Tirada geerida ee 24 saacadood ee ku ekeed 5 galabnimo ee shalay waxaa soo kordhay 7 xaaladood oo dhimasho ah. Ilaahay ha u naxariisto, sabarna ha ka siiyo reerahooda iyo qaraabadooda. Tirada guud ee dhimashada waddanka waa 215. Tirada laga waayay ee kamid ahay dadkii laga helay ilaa iyo 24 saacadood ee ku ekeed shalay maqrib waxaa waaye 7 qof. Tirada guud ahaan waddanka ee positive aid oo laga waayay mar dambe inta la baarayna waxay isugu tegaysaa 3,781. Sidaad ka arkaysaan nambarada aan sheegay, cudurka aad iyo aad uu kacay. Weliba gobolka Banaadir tirada ugu badan ayaa laga helay COVID-19 oo ah cudur halkeeyay gebi ahaanba dunida, islamarkaana burbur ku riday dhaqaalihii dalal dhowr ah oo ay Soomaaliya ku jirto, ayaa xilligan ku soo labakacleeyay Soomaaliya iyadoona maamulada dalka, iyadoona madaxda dowlad goboleedyada, kuwa qaranka iyo laamaha caafimaadka ee dalka ay ku dadaalayaan sidii wacyigelin ballaaran loogu sameyn lahaa shacabka Soomaaliyeed oo inta badan aan ka warqabin halista COVID-19. Waxaana xilligan COVID-19 soo labakacleyntiisa ay ku soo aaday xilli dalka uu ku jiro jebi doorasho. Cumar Guuxraadiyaa iyo TV-ga City, Jowhar.